madaxweynaha dowladda gobolka koonfur galbeed Soomaaliya Mudan Sharif Xasan oo sheegay in khudbad inay badan taabadaas ka jeedi kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya soo isna marhantaas uu hadal qaaday dhibaatooyinka badan ee kulmayaan jidkeeskii roob baydhabi ee Muqdisho shacabkaas dhan marhantaas ay ka safar oo jidkaasay madaxweynaha ayaa wali boodsho in sidan ka dhaqsi ah badan jidkaasay la furo doona way baastaas oo ka waan uu hadal qaaday inta dhibaatooyinka uu teeganta gobolka Shabeelle hoosana dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya walbada ku qabada doonta way isla marhantaas shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya isku qosday inta ciidamadii la shaqeeyeen sisna marhantaas ay jidkaasay dhibaatooyinka ka qaban bulshada dhan furo laakiin aniga intii aan joogo waxa iga go'an si siman inaan ugu shaqeeyo oo cadaalada oo dadnimada habaarsan aniga waxaan ka soo bilaabay markii maamulka la dhisay meesha ugu horeysa shaqeyn aan ka bilaabay gobol Shabeelle hoose sabab jiray dartood iyo khilaafaad jiray iyo culays badan shaqo waa wadi weyn markaan wadi weyn inaan soo noqono ayay ka dhiftay ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad ayaan ugu mahadelinaynaa ciidamada Amisom gaar ahaan ciidamada Ethiopia ayagaa noo tababareen ciidamada ayda ah degmooyinka jidadka inay furaan way ku guuleysan waayeen laakiin waxay ku guuleysteen degmooyinkii habeen walbana soo weeraray dhibaatada ka jirtay ee dadka ka qaxayeen in nabad loogu noolaado sida hadda maanta baydhabo ku arkaysaan ay yihiin ayaga dhammaantood alxamdulilah ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheena Amisom iyo ciidanka militariga iyo kuwa koonfur galbeed dadaalkay ka geysteen waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u leeyihiin waana ka guuleysan doonaa inay furaan jidadkana bidinlaha kariim marka gobolka Shabeelle hoose sidaas oo kale inaa ciidamo ka tababarnaa rabna way inoo suurgal weysay sababa jiri dartood kuwa inta lagu sheegi karo iyo kuwa inta lagu sheegi karin waxaan rajaynaynaa hadda arrinta ayadaa si kastaba noqoto in la isla fahmay waqtiyada dhow inaan ciidamo ka tababarnaa rabnaa degmooyinkaas sida ugu dhaqso badan bidinlaha kariim abaabulkeedana waa lagu jiraa anagoo la kaashan doono dadka deegaanada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhawaanada iyo wasiirada iyo dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaheen Amisom sector 1 way noo ballan qaadeen in ciidamo ay noo tababaraan anaga waxaan isleenahay ciidanka la tababaraayo degmooyinka lagu tababaraayo degmooyinkii uu kala yaqaanaa dadkii uu kala yaqaanaa jirooyinkii uu kala yaqaanaa wax badan oo qaban karaa gobolkaas meesha ugu horeysa in ciidan aan ka tababarnaa rabi buu ahaa laakiin waa noo suurtagal weysay laakiin waqtigii Ilaahay fududeeyey insha allah hadday noqon doontaa bidin leel kariim aad iyo aad u mahadsan tihiin golaha wakiilada koonfur galbeed waa u mahadcelinayaa muddaan soo wada shaqeynay duruuftii lagu dhisay ama lagu soo xulay wadayaasha dhaqanka maadiya ka gaartay iyo dadweynaha qaybooda kala duwan waa la isla yaqaanaa duruufta ay maanta joogaan waa loogyahay duruuf adag ay ku soo kaceen amni la'aana dhaqaale la'aana facilities la'aana wax badan ku soo shaqeeyay alxamdulilah sibsiya dhaanta maanta halkan ay joogtaa waxaan rajaynaynaa wixii inta ka dambeeyana inay noqoto facilities kooda meesha hore ka ficnaado wax walba nabadooda meesha ka ficnaato ayagii anagaba aasaas iyo bilow dad wax soo bilaabeen waxaan rajaynaynaa bilowgaas bilow lagu guuleystay inuu noqdo ayagoo odayaasha dhaqanka ee nooga horreeyeen anagana kuwa ku xigsado taariikhda waxa ka gala inaan noqono ayaan rajaynayaa aad iyo aad aan mahadsanidmooyaa mar weyn kal fadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taallo iyo kuwo kale oo ay soo hindisaan inay fuliyaan hadalka madaxweynaha ayaa weliba uu sahakeeday hili isla marhaantaasay bulshada ka safar asa jidkiiskii roob baydhabi ee Muqdisho dhibaatooyin badan iyo kala kulmayaan Faisal Dayo Hussein KJS TV baydhabo Soomaaliya